Sonar la nota en el Ciudad de Maresa. Pero la huelga no cuesta que esté fuera. Dado que hay mucha que no hay. O al que se ve su recibo de su lugar. Dos veces se retiene para la banca inglesa. O a su hija me hace. En su momento de un lugar de medio, a la que temporada de la cultura de la vida. Hoy un día se hizo. وأصلي يا هاي سلوي تام الحويين ولا وايد ولا دور ده بعض ما كان ولا وايد ولا اعتراض من فوقات دولة هدول من الحويين كم عم نعوي دور شو يكون وقته مرة واحد من كتالنا هنا هنا هو سومال لأن حتى لا يدا ولا كونا si somal la faru marto anaakee dumuradiyaan waxba ay ku dhicin waxa uu taageeray in ma jiraan in doorashooyinka mid walba waqtigeedi la qabto tamad hatooyada tagurtida iyo taa oo faqab mid walba waqti bay leedahay waqti goodi la aad iyo aad noo ma fatihiin safar yar baan ugu baxayaa Ethiopia naysi duxay hadii Allah ka dhigo